madaxweyne waan ku mahadcelinaynaa runtii soo dhaweynta adiga iyo xukuumadda iyo shacabka reer jigjiga. Runtii waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen. Annana waa ku faraxsannahay runtii inaan idin imaadno. Sidaad sheegtay, waxaa naga dhexeeya runtii cilaaqaad aada iyo aada u wanaagsan innaga Soomaaliya iyo dowladda Ethoobiya guud ahaan, gaar ahaana deegaanka Soomaalida oo aan xuduud dheer runtii Soomaaliya ay leeyihiin. Waa ku faraxsannahay inaan usi imaano. Insha allah waxaan xoojin doonaa, waan ka wada hadli doonaa danaha waaweyn ee inaga dhexeeya oo ay kow ka tahay la dagaalanka kooxaha dhibka badan oo runtii Soomaaliyana ragaadiyey. Idinkana aad nala aragteen runtii dhibkeeda waa dhaweyd. Waxaan rajaynaynaa insha allah, anagu aanu dagaal adag oo aad u adag baan kula jirnaa, waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashan doono haddii la yidhaahdo dagaalkaas. Sidii inta kalena insha allah waxaan sii xoojin doonaa iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka iyo dadka walaalaha isu socodkooda insha allah in la sahlo. Waan runtii mar kale waan idinka mahad celinaynaa. Waan arkaynaa insha allah dadka iyo dowladdaba haddii ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aan ka faa'iidno socodkan iyo booqashadan aniga iyo wafdigayguba runtii, Soomaaliyana iyo deegaankaba iyo guud ahaan regionkana ay wax fiican kusoo kordhin doonto dhinaca gaar ahaan amniga runtii oo ah meelaha ugu daran. Marka aad iyo aad madaxweyne u mahadsan tahay runtii, waana kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta. Mar kale shacabka iyo dowladdana waa u mahad celinaya. Aad baad u mahadsantihi.